madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi intii aanu soo gaarin magaalada Burco waxa si weyn loogu soo dhaweeyay wafdigiisa deegaanada u dhaxeeya magaalooyinka Sheekh iyo Burco oo shacabku ay jidadka taagnaayeen iyagoo qaabilay wufooda uu hoggaaminayay madaxweyne Biix ee socdaalka ku gala bixinaya gobolada bariga Soomaaliland shacabka ku nool deegaanada Galoolay kala jirka iyo qoyta ayaa si weyn isku soo baxay waxaanay fagaare isku soo baxeen bulsho tiro badan oo degan deegaanka qoyta waxaana la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed ahna gudoomiyaha xisbul xaakim ka kulmiye magaalada qoyta degmada qoyta dalka kamida ee gobolka Togdheer kamida magaalada Burco magaalada madaxdii gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka meyarka gobolka gudoomiyaha qoyta شعب وينا قوي تتوقع نراديات باو سلامتين مقالة برعوة كمتين وحرنتين نيانا حفلة دي وينيد إيسو دوين تمدح وينها أيها القصة عدا آديات بانو دوكو ما نغيا إنا سي مدكرا وميسان لي وملقلي قوي تمدح وينا لوكو سو دوين madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahadceliyay shacabka gobolka Togdheer sida milgaha leh ee u qaabileen wafdigiisa qoyta degmada dadkeeda aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa may ahayn qura soo dhaweyn maanta waxay ahayd ismuujin codka deegaankan in uu yahay kulmiye oo cod iyo dhaqaale iyo dhiigba u hurayaan qaranka Soomaaliland caruurta la siiyo hooyada isaseeta waayeelka soo duhaha aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa jazaakumullahu khayr dareenkiina waa la ogyahay qarankaaga ka joogta waa la ogyahay idinka baahnan maanta inaad gunta ka soo ruwaano caruurteedu marka keentaan waa la ogyahay dareenka midna waa ku darayaa kaftaraho markii aan yaabeen war maxaa ujeeda baahre dadka loo soo raraya inanka aan wuxuu waa maabtiyaasha yaanay soo dhaweynaya inanka aan baa faaka iyo sisteem soo maaha Qur'aana waa nuu sheeg waa aad arkaysaa waxaa la idinka rabaa hoggaamin walaaltinimo nabadgelyo codkan oo si wacan loo galo dulqaad intaaba kow baa ka tihi oo hoggaan baa ka tihi oo laga hirgeliyey deegaanka kala jarka taasoo adeeg caafimaad u qaban doonta haweenka caruurta iyo bulshada Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Togdheer